dhamma nuur cilmi maxamed taliyaha booliska magaalada dhuusamareeb ayaa faahfaahin nin la sheegay inuu mindi ku dhaawacay ruux shacab oo ku sugana magaalada dhuusamareeb wuxuu sheegay taliyaha in labada qof ee shaqaadadu ka dhacday ay ahaayeen dad shaqo wadaag ah shaqsiga la dhaawacay sheegay inay xaaladdu caafimaad tahay mid wanaagsan wuxuuna shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiglii dhibta geystay hal saac habeennimo ka dhacay laba dhallinyaro ah shaqo wadaag ahaay oo ka dhexaysa shaqo ay dhex martay muran ka yimid dhinaca shaqada lacag la isku yeeshay awgeed isu geystay tooreeyiin iyo gacanka hadal aad iyo aadan ugu faraxsannahay inaan gacanta ku hayno caawey ninkii geystay dhibkaas uuna noo wanaagsan yahay ninka la yidhaahdo maxamed saciid xaashi oo ah ninka ay soo gaartay dhibaatadu oo ay ku taallo ilaa iyo lix tooreey iyo xagatimo kale oo yaryar runtii sidii markii hore aan u malaynayna aan dib ka noqonin hadda markaan soo aragnay sidii hore oo markii lasoo qaaday ee dhaawaciisa ka bedelan aadaan ugu faraxsannahay in marka aan gacanta ku hayno eedaysanihii oo dhibkaas geystay runtii una qasday oo sheegay asagoo qirtay inuu u qasday dhibkaas inuu geysto cabdicasiis cabdiraxmaan xasan cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefisati magaalada muqdisho